مدحوينها وسيرك مدحتويا وسيرك وفافنتا هي عندك أي قصي سبا وحن حكومتك حسنا نايل السيد أيو عبد الملك موسى قلدون أنت يا لازمها محاكمة بهاوشة شغل كله ذنب بولاية هي ذنب مالها مدنا ملين ذنب بولاية هي يا ذنب مالها أنا ومدنا ما ورانا كرو محاكمة تاها شغل كله مسؤول كاه لكن وحن حقا قالوا نهاي أي أرض حكومة سوى قارسينينا حكومة وحن قارسينينا وحوها عبد المالك نين سما فلا وعايز حيكا قولي يا قولي جيسا waxaan ugu tagaa habeenkii gurigayga hortiisa tiro badan oo dada oo maqtaa oo qubanaa oo agoona oo curyaamaa oo indhoolaa oo naafaa oo soo caydhoobay oo meel walba ka yimi oo hor fadhiya gurigayga iyo gurigiisa hortiisa waxay eegayaan iyagu in la xidhayba ma oge waxay joolayaan isaga waxay leeyihiin naf baan haysa cabdimaalik waxaa naga duuba wuxuu ninkaasi dhaqan u leeyahay dadka naafada ah dadka indhoolayaasha dadka gabooba dadka xaydha dadka baahan dadka masaakiinta inuu u tabaruco oo warbaahinta adduunyada gaadhsiiyo waa hay-ad ilaahay sakhiray oo aada u shaqeeya arrintayadaasi waa codsi amar maaha dembi ma qabo ma lihin waxaanu leenahay dadkii baa aada ugu baahan masaakiinta ah xukuumadduna in badan buu ka hel furtaa oo xukuumadda ku soo socday aan haloo soo daaya dadkii waan idin baryaynaa annagoo ah bulshadii gobolka Togdheer burco oo qura maaha xambaarsan magacii iyo maamuuskii gobolka waxaanu galabta halkan isugu nimi inaanu gudbino fariin fariintayadaasi waa codsi waxaanu si toosa fariintayada ugu gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland wasiirka madaxtooyada wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan laamaha amniga ee gobolka ee dalka annaga oo aan lahayn gif buu galay annagoo aan lahayn haddii eebba idmaayo waa laga khaldan yahay waxaanu madaxweyne maanta si sharaf leh milga leh maamuus leh magac leh kaaga codsanaynaa oo idinka codsanaynaa dhammaan xukuumad ahaan in naloo caafiyo cabdimaalik sheekh muuse coldoon cabdimaalik waxa u hadlaysa intii uu caawin jiray intii uu gurman jiray intii uu gargaari jiray wuxuu ahaa xubinka ugu firfircoon ee caawiya dadka inta goolmoon inta baahan inta ciishoon inta curyaanka ah iyo haddii eebba idmaayo inta laxaadkoodu kala dhintaalan yahayba cabdimaalik waxa uu hadli jiray oo u doodi jiray dadka aan afkoodu mikrofoonka gaadhi karin wuxuu hadli jiray dadka aan kamaradu qaban jirin wuxuu hadli jiray dadka saxaafaddu ka aamusnayd wuxuu isku xidhi jiray iyaga iyo bulshada inteeda kale dad badan baa la mahadiyey oo uu caawiyey gurmad u fidiyey haddii eebba idmaayo warkooda markuu gudbiyeyna maanta noloshooda isbedeshay haddiiba lacala uu cabdimaalik khalad galay ha lagu cafiyo boqolaalkii kumanaankii malaayiinkii waxay uu qabtay waxaanu codsanaynaa sida odayga hore uu soo sheegay hurre uu soo sheegay ninkaa cabdimaalik muuse coldoon la yidhaahdo in la cafiyo oo ay dowladdu cafiyo sidaasaanu codsanaynaa sababtu maxaa yeelay kollaydii qofku mar waa qaldamaayo annagu waxa weeye dembi ma qabo ma lihin wax layihi nin habari dhashayba halseeg markaa qofku wuu qaldamaa laakiin dowladdu inay cafido ayaanu codsanaynaa waxaanu codsanaynaa boqolkiiba boqol madaxweyne adiga xukuumaddaadu waxaanu doonaynaa adigoo mahadsan odoo madaxweynahaygii ah annagoo aad iyo aad kelmaddaasu ay naga dhab tahay waxaanu doonaynaa inaad u soo daystaa dalka dalka waxbuu ugu jiraa ninkaas waxbuu ugu jiraa boqolkiiba boqol dadka maanta abaarta dhacdayna wax ninkii wax taraa waa ni wax taray sida culimmadu uga warramayso sidaad adigu u warramaysay sidii madaxweyne aad uga warramaysay dadka ha la caawiyo kii keliya ha koobaad labaad waa ninkaas xaqiiqa gobolka Togdheer xaqiiqo weeye markaas naga guddoon naga maqal madaxweyne codsiga iyagu wuxuu ku wajahan yahay oo aan baarayna oo si naxariis leh uu ugu wajahan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo waxaanu sheegaynaa oo sababaynaynaa xogaha nagu kaliifay ninkaa cabdimaalik muuse coldoon xadhigiisa ayaanu doonaynaa horta marka hore madaxweynuhu noo saamaxo sababtuna waxa weeye anigu marka hore caaqil baan ahay marka xiga waxaan ku hadlayaa ilaa konton tuulo afkoodii waxaan soo gudbinayaa dareenkoodii
intaaba dadkaygii baa jooga. Aniga maatadayda waa ka mid ku wax u geyn jiray. Sidaa darteed anaga xog ma hayno dambi buu leeyahay, sida odayaashii horeba uga hadleen, iyo male midna odhan mayno. Laakiin annagoo ka duulayna duruufaha jira aynu wada ognahay, iyo booska uu dadka ugu jiray ee samafalnimo, waxaanu leenahay madaxweyne haddaanu dembi lahayna degdeg xorriyaddiisa loogu celiyo, hadduu dembi leeyahayna hadna loo saamaxo. Runtii waa codsi anigoo magacaagii cabdiraxmaan rooble xuseen. waxaanu ka codsanaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud silaanyo, laamaha amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, dhammaan waxaanu leenahay runtii inay noo cafiyaan. waa xaweyaal cabdimaalik musocol doon haddaan ka hadlayno anigoo ku hadlaya afka waalidiintiisa. wax weeyaan in xorriyaddiisii loo soo celiyo. waa codsi, hadduu dembi leeyahayna annagu ma lihin waa dembiile, annagu ma lihin wax weeye dembi ma laha, labaduba ma lihin. laakiin taanu wadnaa maantaan waxbarantaa waxa weye waa codsi, taasaanu ku codsanayno runtii waxyaaluhu qaban jiray ee bulshada u qaban jiray jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. wuxuu qaban jiray runtii wayn la dareemayaa, waa la og yahay. Galabta shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay annagoo ah waxgaradkii gobolka Togdheer oo aan bari iyo galbeedka la lahayn, oo isku duuban inaannu madaxweynaha qaranka axmed maxamed maxamuud siilaanyo si xushmad iyo sharaf leh uga codsanno inuu xorriyaddiisu u soo celiyo cabdimaalik muuse coldoon. cabdimaalik muuse coldoon qiimihiisa waxaad ka garan kartaa gobolkii Togdheer, shacabkii ku noolaa cuqaal iyo maxaan idhaahdaa dhallinyaro iyo waxgarad maanta looma kala hadhin, bari iyo galbeed waa loo dhan yahay. gobol baa u dumay reerihii geliga Boocyiile, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibil madaadshiye buu yidhi Cali Jaamac Habiil, isagoo nin u baroordiiqaya dhintay. cabdimaalik runtii wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan, waa nin shakhsiyad fiican oo looga bartay sidii caaqilka iga horreeyey iyo akhyaarta iga horreysayba ay sheegaysay inuu dadka u gurmado. mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxaan idhaahdaa codsiga iyaga dhammayska tiran ee bulshada bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfuri ay u dhammaystiran tahay, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad tixgeliso. waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa si ugu dhaqsaa badan cabdimaalik muuse coldoon in xorriyaddiisii loo soo daayo.